taliska qaybta todobaiyi labaatanaad e ciidanka xooga dalka ayaa sheegay in howlgal ay ka sameeyeen inta u dhexeysa degmooyinka maxaasi magaalada beledweyne gobolka iiraan waxay sheegeen saraakiishu in ay ka hortageen iskuday al-shabaab ay ku dooneysay in dadka deegaankaasi ay kaga qaadaan zakawaad ama lacaga dadka laga aruuriyo abaandulaha guutada shanaad ee qeybta toddobiyi labaatanaad korneel cabdulaahi barre ayaa sheegay in qof shacabah al-shabaab ay dhaawaceen kadib markii amarkooda uu diday sida saraakiishu ay sheegeen kaas oo xiliga la dhaawacaya kusugnaa isgoyska vaa klomitr dhinac waqooyi kaga beegan degmada maxaas taasoo keentay in ciidanku halka ay gaaraan sida taliyuhu uu sheegay sidoo kale abanduulaha ayaa xusay ina sii wadi doonaan howlgalka ka dhanka al-shabaab iyagoo hubinaya in wadooyinka maxaas iyo degaanada ku xeeranba ee magaalada beledweyne ay noqoto mid nabadgelyada كرنال عبدالله بره وحاول دبنين او ديري ضدك حلية قار اسكت دياء ان اسبارو اي هلكا دكتان كان ضدك شعب كي يكون دباتياني حسي ان ان لاقبال كرين تلابا كستا او شرع الدراه او ضدك شعب كي يكون دباتيو محمد عبدالحسن كالسان تي في مقدشو